maanta magaaladu waxay u shidan tahay ninkii hadalnahay banooni kale haddaad ka sheekaysa Manchester hal eber ku badisay iyo aday ku jirtaa kaliya kooxdaada haddaad ka sheekaysa rabto Facebook iyo hala imaan social media luuq la gal kooxdaada ka sheekaysa Liverpool sagaalkeeda in laga sheekeeyo macquul waay sagaalkaas waxay keentay ninkii Salah ahay inuu lumiyo ya Muusan video iyo Dubai sagaal gool la dhaliyay mana baasin mana dhal dibka inkastoo Bournemouth kooxda lahay ay qabto oo ah ninka noolay raacane Gabriel Jesus way qabtay gool naga dhalinaysan Haaland way qabtay gool ma naga dhalinaysan Salah caawa qabtay ayuu 49 looga badinay haddii wuxuu taagnay alaabta Soomaaliya ani hebel raacana adiga dhaliyay hadda rutin Salah caadi ah la raacdo mana baasin mana dhal Haaland sidoo kale u galeen een Liverpool 9 gool ay ku badisay ninki Firmino caawa u dhahay December gool ugu dambeeyay gool oo dhaliyo imbida baasaba asa ku furda baxay een Haaland wuxuu qabtay caawa nimankii lahay sideed Ahmed iyo Shabalala dhig jiray Shabalala asoo laga lagu leeyahay xoogaa ah meeshan ku qosqoslay laakiin maxaa dhacay nimankan xoog weyn waayo City lahay hadda Crystal Palace in laga aaro yaani oo laga badiyo dib weyn lama la waayo City awood badan laakiin City hal dhibaato haysto sanad walba markay ka badiyaan kooxda Crystal Palace garaac dirta labadii sano la soo dhaafay horyaalka way qaadayeen sanadka City aan badisamaano horyaalka inuu ka dhinto meeshaas ku ogaado oo Arsenal horyaalkan uu rabo sanadkan nimankii kale oo Chelsea ahay Sterling caawa kala kacsaday caawa laba gol oo ku tuurtay roosa qaada Chelsea waa qaateen laakiin waxaa soo dhan dulmiloyalatiin adinkay fiirsaan horta dulmiloyalatiin kulligin inaa horta qabiir soo dhaadaan waayo saadaalashal dhiibay saadaashii dib ugu laabta maxay ku dhamaatay saadaashii meeqa saxay meeqa qalday ku laabta adiga ma ogolidin Soomaaliyeetiin madax adeeg haddii uu ishaq uu maxallaa James Bond mid la waxnii soo sheego okay ya dhisin rijaal aan doon oo dhaw saadaal ni sheegana waa diidaysin warnimay waxa qaadatiin waxa saadaal way waa la fiiriyaa kooxda waa badi kartaa kooxda City waa badisay United waa badisay Liverpool waa badisay Chelsea waa badisay hal naadi ayay dhiman naadigayga horyaalka rabay sanadka horyaal ku socday laakiin caawa absa caawa halis oo samidkii masaarida ay Eleni Dayen iyo Terni Arteta wajji shucaac ani adaba kaashkii wajji shucaac waayo xilligan oo kale shax ku badi jirta ma iska bedelo shaxdi aan lagu soo laabtaa adiga Arteta wajji shucaac qaamus Axmed aan tii baad ku ogaaday shax ayaanta aan ku bedinina 9-3 dib ugu galay oo sidii ku laabtay marka wax waayo gul dara ka baqaa inkastoo Fulham naadiga iska tahay naadiga iska yartay ina badiyana warjeena laakiin caawa suuq halana iska leh sheekeenina wax kala ka sheekeen ninki maxamed saalax la hadlaya ninki maxamed saalax allah ya bana maxamed saalax sagal gooli wax laana arabo faa'iido ma lihid ma kuwa wax la rabay mana shan ka dhalis hada gool dhalinta wax qaaday halan halan lix gool uu leeyahay 3-2 iyo hal adigana Nunes soo gartay Liverpool Nunes new and carol ay dad soo gartay 100 milyan ka soo bixiyeen dadna halan soo gartay kontona laga soo bixiyeen la kala suuq fiican suuq laftigiisa wuxuu u baahay maart aragti fog halan door dumaan ka kacsanay waa dhaqaaqay waxa gool jam hada City champion ka hata ka baq wara madax halkeena nag waay lugal nag halan laba mid oo rabaa difaaciyada soo la taamo tararri ko ama in loob kan labo laakiin City waxa rabta ma tan inay iska soo cilciliso billaah waa ku daasanad ilaa la gaarayo gool kuwad intuu ka dhilnay oo ninka u koros waxa maleena inuu ahaay Foden inta kale way iska istemba halan City ma anfacaya dhiri laakiin marka dambe cross ay bilaabeen ninka way arkeen godogaana Jarmalku kala dheeli jiray waa yaqaanaan xaq uu si dhigaan sadex uu leeyahay sadex kale kiidifaa ka kiidifaa sadex kale guri ninka Muusa la video uga duway waa waay taageer City uu ma caawa maanta waa faraxsan yahay laakiin asay shabalala gadaal City ka galen ayaa lagu wulad laakiin difaacina tuusan u fudud yahay anoo Arsenal ay garaacay anoo Arsenal aan garaacay waay ani Saliba ayaa gadaal i taagan halan wax iga maqaanayo Saliba iyo Gabriel halan raacda leh aan goobalka isha Gabriel kuwan ka dhali difaacida City waa jilacsiin City aadi aad u jilacsiin City difaacineeda waa jilacsiin weerarkeeda adag ma ogi difaacineeda Cabdi Cali wax ma dhaamaan aku dhaaran aku si dhaaran difaacida City waa Xambali iyo Cabdi Cali Amar wal iska mara aadi loo mara City Stones iyo marka Laporte marka soo kacay ma sheegay laakiin Stones iyo AK Diaz bi aadi waa alaabi shabalaal sheegay jiray aadi laakiin sida kale okay wiin nimanka jilsi aan rigoor bariyaan waxa daba dhigay roso alaabti guduud inkastoo timaanta ay qalad ahayd rosadii maantay
faawlka dambe haas ka saxnaado laakiin sida hore lagu siiyay roosalaas waxa iska ad roosa biibiya laakiin kulankii kuleybaali waa too qaatay hadda ninkaana qaatay marka wax waa iskaga socotiin bohoshiinaba inkastoo hadda city waxa malaynaa gadaal baalka united inay laabatay waayo jelsi meeqa lahayd afar ay lahayd toddoba imaatay kuwii city toddoba ila toban ay tagtay liverpool bisa ka hoosay sareys united daradaana soo garacday saasa ugu kor marteen markaa soo dhawaada maxamed saalax laakiin maxamed saalax turkiga ama maada fanaan baajiyo waaba ka shakiyo